أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسر دوادا ورقا هبين ما أعلن سيدة ميديا وهبين ما إسنين سوغلي سوغلبو حساسي أي نصو سعودو فضلاً نلاتشوك حق حساسي الرئيس الوزراء الجارسين تا محمد حسين روبلي ميا اسكو ديباي ميدو كمشرحين تا معارض كمساق قيانا عروس ايو لدى معسن يهي شركي ساعة ذكار اسو قبا قبا ويميدو كمشرحين تا معارض كي روبلي ايا خضب لغا سو ساري كلان حساسي او مانتا يشين رئيس الوزراء حكومة دا فدرال كا صوماليا مدنا محمد حسين روبلي ايو حبنا هميدو كمشرحين تا معارض كا ايا وحالو قاري اس افقارد هرنا عاهي ميدو كمشرحين تا ايا ولا حوغن اي كا قبين دا فرنان لان تا كجرتا دورة شوين كا دالكا كا سعون ايا ايو سيدا آني رالي او نقون كارين حب كا اي امين كا وح او سعودان لو داقاي رئيس الوزاري محمد حسين روبلي اسلام ركاسينا شايقين ان ايسان مرنب اخبالي دونين نتيجة دا هالكاسي كا صوبحدا سيدا او شاعي حفيز كا رئيس الوزارة هوا حالا اسلاقاتي لابا قضب او مهيمة هاي كواسي او كلاه كو إن وحلقة بدلو حنان كأيكو باللاودين دورشوين كغولها شعبك شيرنا إسوي مادان غولها ولتاشيق قران لو قديدة دورشادة إني واجبات كودة او قدان سوافقسن هبراعي دي لغو هشيي اي دورشوين كدالكا رئيس الوزاري محمد حسين روبلي او ستو سقعان تلغو جرو فرماجو ايانا اللوغين إن او إمن كا قولو بدا سداعات كدiga يو ماداما آلو كولسونان كرين روبلي رئيس الوزراء روبلي ayaa la wadaagay musharaxiinta mucaaradka warbixin ku aadan dadaalka uu ugu jiro sidii ay dalka ugu hirgeli lahayd doorashada furan oo xalaal ah. Rais al-Wazaaraha ayaa sidoo kale u sheegay xubnaha mucaaradka in guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal uu u qabanayo shir fogaan arag ah kaas oo looga hadlayo daahfurnaanta doorashada waa haddii uu arintaasi ka dhabeeyay waxa uu ballan qaaday in lala xisaabtamayo cid kasta oo ku xad gudubta hufnaanta doorashada xilli ay isa soo tarayaan ku takrifal awoodeed iyo xad gudubyo baalmarsan heshiisyadii doorashada isla markaasina maanta ugu dambeysay kursigii jawaari waa la boobay ugu dambeyntii waxaa la isla qaatay in si wada jir ah looga shaqeeyo in doorashooyinka dalka ay u dhacaan si hufan isla markaasina loo saxi lahaa qaladaadka jira si kastaba ha ahaatee roble ayaa midowga musharaxiinta mucaaradka u qoslay hase ahaatee doorashooyinkii boob ayay ku socdaan dhinaca kale kursigii jawaari waa ku deeyey kursiga doorashadiisa la qabtay ayaa ah 103 kaas oo horey ugu fadhiyay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari doorashada kursigaani ayaa waxaa ku soo baxay maxamed cali xasan wuxuuna helay 78 cod halka musharax muqtar cali ibraahim oo la tartamayay uu isna helay 18 cod sidoo kale waxaa halaabay 4 cod sida uu shaaciyay guddiga doorashada ee maamulka koonfur galbeed maxamed cali xasan ayaa ah wasiirka howlaha guud dib u dhiska iyo guriyeynta koonfur galbeed wuxuuna ka mid yahay xubnaha sida aadka ahi ugu dhow lafta gareen farmaajana u codayn doono qabashada doorashada kursiga iyo guusha maxamed cali ayaa ugu sii daraysa xiisadda ka taagan kursigan iyo cabashada jawaari taas oo gaartay guddiga doorashooyinka heer federaal oo shalay ku dhawaaqay in la hakiyay doorashada kursigaasi walow koonfur galbeed ay ku gacan seertay iyagoona qabtay doorashada taa oo halkaasi ka dhacday maanta si kastaba ha ahaatee xaaladda cirka ayay isku sii shareertay koonfur galbeed waa maamulkii labaad oo guda gala doorashada xubnaha golaha shacabka waxaana ka horreeyay galmudug oo iyagana cabasho ay ka timid kuraas aad u fara badan isla markaasina aanan marnaba heshiis laga gaarin si kastaba ha ahaatee gebi ahaanba doorashooyinka baarlamaanka federaalka soomaaliya si qaldan iyo boob ayay ku socdaan hase ahaatee qabiiladoo idil ayaa ka soo wada horjeestay mana la oga sida loo xalin doono dhinaca kale dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada maamulka jubbaland iyo kuwa kenya oo ka tirsan amisom iyo ururka al-shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka jasiiradda kudhaa ee gobolka jubbada hoose dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ururka al-shabaab ay weerareen ciidamada jubbaland ee ku sugan halka loo yaqaano afriik ee deegaanka kudhaa waxaana dagaalka ku biiray ciidamada kenya ee ka tirsan howlgallada midowga afrika amisom dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday dagaalkaasi sidoo kalena uu jiro khasaaro labada dhinac soo kala gaaray dhinaca kale al-shabaab ayaa sheegatay inay dagaalka kula wareegeen saldhigga ciidamada jubbaland ee afriiq walow aysan warkaasi weli ka hadlin saraakiishii ciidamada jubbaland iyo kuwa kenya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka jubbada hoose ayaa waxaa inta badan ka dhaca dagaalada u dhexeeya ciidamada jubbaland iyo kuwa kenya oo dhinac ah iyo ururka al-shabaab halka marar qaar ciidanka kumaandooska danab iyo kuwa jubbaland ay fuliyaan howlgallo ka dhan ah ururka al-shabaab si kastaba ha ahaatee ururka al-shabaab ayaa aad ugu xoogan jubbada hoose isla markaasina lama oga goorta laga xurayn doono 4 sano lasoo dhaafay waxa uu ballan ku qaaday madaxweynaha madaxa adag farmaajo in uu al-shabaab xurayn doono hase ahaatee afgooye iyo muqdisho ayaaba si dhib leh lagu maraa
fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah beeshii labaad oo shaacisay inay ka baxayaan galmudu kadib boobkii ka dhacay halkaas isla markaasina digniin culus u diray fila Soomaaliya wax garadka mareexan oo ka soo horjeeda boobka ay sheegeen in lagu sameeyay kursigoodii golaha shacabka ee hob 54 ayaa shir jaraay ku qabtay magaalada Dhuusamareeb waxayna sheegeen in la boobay kursigoodii iyagoo ku goodiyay in aysan aqbali doonin wixii halkaasii ka dhacay Dhuusamareeb kursigaas oo 4 sano la soo dhaafay uu ku fadhiyay dhagar qabi xilibaankii hore Cabdi Shakuur Cali Mire ayaa doorashadiisa lagu qabtay Dhuusamareeb halkaasii ayuu ku soo baxay waxaana la shaaciyay inuu mar kale uu ku soo baxay Cabdi Shakuur Cali Mire oo ah nin siyaasad ahaan aad ugu dhow madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markastana garabkiisa taagan wax garadkii saxaafadda kula hadlay Dhuusamareeb waxay sheegeen in Cabdi Shakuur ay doorteen dad aan ka dhalan beesha iyo askar sida ay hadalka u dhigeen waxayna cadeeyeen in aayaha kursigaasi ay u tashan doonaan dadka dooranayay ee Dhuusamareeb gabigooda waxaa laga keenay magaalada Muqdisho ayagoona wajiyada loo duubay maaskarna loo xiray isla markaasina laga dhigay odayaashi dhaqanka musharaxiin tamareexan ay u tartamaysa saddexda kursi ee soo hartay qofkii aan doonaynin inuu wax booba ha aado caabud waaq iyo balanballe halkaas ayaan aayaheena ugu tashanaynaa galmudugtii aan garbaha ka taagnaynay ayaana boobaysa cid sanka naga toli kartaa ma jirta ayuu yiri mid ka mid ah waxgaradka mareexan waxa uu shaaca ka qaaday in shir weyn ay beesha mareexan ku qabsan doonaan magaalada caabud waaq maalmaha soo socdo galmudug sidaas ugama sii mid ahaan karno musharaxiinta beeshaasna hatagaan caabud waaq halkaas ayaan ku dooranaynaa kuraasta hartay ayuu yiri waa beeshii labaad oo ugu goodinaysa inay isaga baxayaan maamul goboleedka galmudug kadib markii la boobay kuraastooda mareexan iyo waceysle waxay sheegeen in kuraastoodii loo boobay yaasiin fare iyo cabdi shakuur cali mire oo ba gacansaar la lahaa madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo waana labada nin oo aad ugu kalsoon yahay kali taliye farmaajo iyagoo ka dhiidhinaya boobkaasi ayay hoggaanka beelahaasi shaaciyeen inay isaga bixi doonaan galmudug oo aayahooda ay ka tashan doonaan si kastaba ha ahaatee baaq culus ayay u direen fila Soomaaliya madaxweynaha sharci darada ku fadhiya fila Soomaaliya iyo Fahad Yaasin dalka waxay u horseedayaan dagaal sokeeye xataa beelaha ayaga walaalahood ah ama ay ka dhasheen heshiis lama ahan dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey khilaafka dani iyo ciidamada BSF ciidanka BSF ta ee Puntland iyo hoggaamiyaha maamulkaasi Saciid Dani ayaa wali qoorta isugu jira kadib xilka qaadistii uu ku sameeyay taliyaha ciidamadaasi Saciid Dani oo uu damac kaga jiro 16 kursi ee taalla Boosaaso ayaa u dhaqaaqay isbeddel uu la damacay hay'addan ayaa ilaa ay hadda shaqeyn la ciidankani ayaa dhawaan gudaha u galay magaalada Boosaaso waana ciidamo ka badan 3,000 oo askari waxaana loo diyaariyay inay ka hortagaan halista culus gaar ahaan duulaanka kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab xaaladda magaalada Boosaaso ma fadhiiso ciidan badan ayuuna Saciid Dani dhankiisa geeyay shalay waxaana halkaasi tagay wasiirka amniga ee Puntland Cabdi Samad iyo taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland shir jaraa'id oo ay saxaafadda u qabteen ayaa u badneed eedeen ku wajahan hoggaankii hore ee ciidanka BSF ta waxayna u muuqdeen niman raba inay qariyaan damaca Dani ee 16 kursi ee taalla magaalada Boosaaso haddana qarin la duulaanka ay u socdaan saraakiil ka tirsan BSF ta oo shirka wasiirka amniga kadib iyagu shir ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa iska fogeeyay dhammaan eedaha loo soo jeediyay waxay mar kale ku celiyeen inay qaadaceen isbeddelka uu Dani iclaamiyay iyo xilwareejintii uu wasiirka u tagay magaalada Boosaaso si kastaba ha ahaatee Dani xaaladda ayaa ku xun dagaysto ogow haddaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka